baba anigu nimanka mujaahidiinta sheeganaya haddii mujaahidnimo cid lagu ilaalinayo ama lagu ixtiraamayo cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur abtigay laxan buu ahaa isagaa lagu ixtiraami lahaa isagaa lagu ilaalin lahaa 13 Noseembar hadday gaadho waa inoo dagaal anigu waxaan taageersanahay marka hore anigoo ogaasho axmed saleebaan shidaa baaqi uu diray madaxweyne musharax cabdiraxmaan ciro ugaasi axmed saleeban shidaa oo ku magac dheer ugaas miyigaan oo ka mid ah baada dhaqanka ee somaliland oo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland waxa uu taageero muujiyey hadalka dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani dr cabdiraxmaan ciro ee ku aadanaa inay dalka ku soo tabaali doonaan dhabihii doorashooyinka ugaaska ayaa waxuu madaxweynaha somaliland ku eedeeyey inuu xukuumaddiisu ay samaysanayso cimri dhada siyaasadeed soo gogan leeyihiin inay samaystaan muddo kordhin waxaan u sheegay inay faragelin ku hayaan komishinka doorashooyinka somaliland ugaaska ayaa waxa uu soo kala hoostaga xariiqay in dhabaha ay somaliland ku soo caanamaashay ay tahay doorashooyinka xorta iyo xalaashaa waxaanu madaxweynaha somaliland ugu baaqay inuu doorashada waqtigeeda ku qabto marka hore bulshada reer somaliland waxaan leeyahay maalintii dhowaata ninka layaaho cabdiraxmaan ciro wuu khudbadeeyey khudbadiisii wuxuu yidhi war 13 Noseembar hadday gaadho waa inoo dagaal anigu waxaan taageersanahay marka hore anigoo ogaasho axmed saleeban shidaa baaqi uu diray madaxweyne musharax cabdiraxmaan ciro waxaan ku taageersanahay waan sababeynayaa dowladda xukuumadda somaliland ee hoggaamiya muuse biixi cabdi cabdiraxmaan ciro wuxuu leeyahay doorashadii xisbiga wadani doorashada ha la qabto oo doorashadii xilligeedii ha ka dhacdo bulshada reer somaliland wayna fahantaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu cimri dheer sameeyo oo komishinkii qaranka wuxuu geliyey gudib uu magacaaba nina waa bu iscasile komishinka qarankuna uu ka madax bannaanyahay madaxweynaha hadday doorasho noqoto iyagaa isdooranaya cidday doonayaan keenaya waxa ahayd inuu faraha kala baxo komishinka qaranka maadaama ay uu faraha la galay waxaan u arkaa inuu cimri dheer wada madaxweynaha qaranku waxaan u arkaa madaxweynaha qaranku inuu cimri dheer doonayo inuu xukunka sii hayo taana idinka yeeli mayso oo haddaan nahay shacabka reer somaliland dhammaan ka yeeli mayno waxaanan uga yeelin dee dalku boqortooye maaha ee dalku waxa weeye waa dimuqraadiyad madaxweyne markaad hadashaba dimuqraadiyad baad ku hadashaa markaad hadashaba xataa cadaalad baan sameynaya cadaalad baa lagaaga baahan yahay madaxweyne nimanka xusbiyaduna way saxan yihiin waxay ku saxan yihiin waxay kula wada la tartan madaxweyne oo haddaad naga badisana qaado haddaanu kaa badinana aanu qaadano oo tartan xalaali ha dhaco maxaa xukuumadda muuse biixi iyo madaxweynaha qaranka ma kalsooni baanay isku qabeen inay tartamaan waxay ogyihiin inaanay soo baxayn waxay ogyihiin somaliland inay nacday maxay u tartami laayihiin ee dalka qaski iyo dhibaatada uga wadaan anigu waxaan u arkaa dastuurkii qaranka in lagu tumanayo waxaan u arkaa shuruucdii qaranka in lagu tumanayo kuna tumanayaan xukuumadda imika jirta waxaan leeyahay madaxweyne dalka qaski iyo dhibaata ayaa imanaya waxaan arkaa yaqaalka uu leeyahay cabdiraxmaan ciro 5-7 nin baa hadlay kow ina cali koore kow wasiirka arrimaha gudaha laba xinif soolteeko ina muraad 7 hadlay 7-daasiba waxay ka hadleen hadalka iyo wax lamid ah warda wuu saxan yahay cabdiraxmaan ciro wuxuu leeyahay doorashadii ha la qabto xilligeeda ku dhacdo oo haddaad iga badisa qaado haddii kalena aan badiyana daanaa qaadanaya muuse biixina doorashadii la meereysanaya wuu ku saxan yahay baan leeyahay nimankaa hadlay ee xukuumadda muuse biixi ka tirsan yaqaar bilaa camal oo dee suuqooda iska jooga waxaan leeyahay waxay yidhaahdeen cabdiraxmaan ciro dadkaaga waxay joogaan norway ama yurub bay joogaano xasheeshaare kale wuxuu dadkaagaad ka masaariiftaa halkan waa nin snm oo dadkiisa ku dhintay dalka ma jiraan oo inankiisa intuu qori usoo dhiibay dalka soo geliyo inankiisii oo ku dhintay ma jiro hebel baan snm garanaya ninka ubadkiisii dalka ku dhintay waa kee nin waliba ubadkiisii intuu etoobiya geeyey ama meel kale geeyey buu dadka ciidan soo geliyay iyo military nin waliba ubadkiisa meel buu geystay markuu dalka soo galay maantana waxaan u qabaa anigu nimanka mujaahidiinta sheeganaya
هدي مشاهد نما إلا وحش لقوا إلى علينا أيام لقوا احترام يا عبد الرحمن أحمد علي عبد الرحمن تور أبتيجي لحم بوها إسقى لقوا احترام لها إسقى لقوا إلى علينا وحقوا لها قدومي وقبضنا وقو مدد بضناها أسلم عبد الرحمن تور يا كويمي وحكور يمي حكومة دائما كتشتكوها هايستا أيا كور يمي يقال هذي الدولة دي عبد الرحمن أحمد علي أنا ما أنت هلقا كعدين هاي أنا حكي إبراهيم قالوا حولي سيقاوان با الله وضا هاد ليا سيقاوان با الله وضا هاد ليا هو هذي عبد الرحمن أحمد علي كور يمي وحكومة دائما كتشتكوها هايستا ما أنت نوحي دوني يعني إنا يقص ودك كأبوران وحلو أن قصي نقي يري منه تورشد وحلي قيدي حكو قبسونتو هنا علي كورو وحن لا وحن أركا يقبل هذا صولي يسان يا عناك عين والله قدر واقعي ما أنت ميدة أي حقا أقول هلا يدو ما أنت حش شرورنت قبل هذا أدي ما أنت ما أنت ميدة لك قدر واقعي ما أنت حش شرورنت مسات سومال لنا دون سنوات كهذا شو ورتكو هذا دكم مسؤول كوب تام شو فرد ذو سومال لنا صور رأسي مركا سات حق ولا هذا سنوات كهذا شو حسن شهرنا وحن لا أدكو جيل أتقال شرتيه حول أتقال شرتيه كذنقو oo siyaasadani waxaan kaga fariiso shooltaykana waxaan leeyahay shooltooka xoolo xaaraan aad ka buuxsatay dacalada maalintood ba halkaan u maray madaxtooyada iskoodoodi ba gaar qurux badan oo kuwa madaxweynayaashu ku haysto haajiyad aad u qurux badan oo ka dheer baan war gaariga intan leegiya wata shooltayka wata war xoolii umadaad boobta hargeysa ninkayna moogaysago in yar joogay wadankiiba cadeeyay adigu umada ilaahay ayaad wixii dalkana u qaybin jirtay dad adigu aad sameysay toogaaro facebook-yada kaaga shaqeeya xoolii umadana meesha doontaabad ka dhisatay halka doontaabad ku waaysay akoonaad ku shubata in order markii lagu galin waayay inaad facebook-yada kaada shaqaq baad u leedahay aan ina muraadna burco ma yar yeelatay ayuu dhirta googoyn ayuu lahaa dhirtu ka hadlay ayuu burca laba ma yar ba yeelanaysa waxaan leeyahay xukuumadda imika jirta iyadaa dalka qas ka wada iyadaa dalka nabadgelyo darri ka wada iyadaa doorashadii xilligeeda ku qaban la oo aan ogolayn doorashadii inay xilligeeda ku qabato waxaan leeyahay madaxweyne yaa inta ku xeeran aan runta u sheegayn doorashadu xilligeeda ha ku dhacdo anagu waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland meel kasta joogtaan isbeddel baynu u baahanahay dalkani isbeddel buu u baahan yahay een hal qaato hadalkii Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Ciro uu yiri een waxay ila Cabdiraxmaan baa u dhimanaysan dad oo Cabdiraxmaan u dhiman maana anaka iskayga u dhimanayna kuwii asana mu dhintay reeroodi mid baa biirisa ubadkoodii baa gaajanaya gidaarada jooga cid kasto oo asana mu dhinta qaar baa dheecaan ka daayaayo suuq qaargeysa jooga burca jooga asana mu dhan wixii dhintayna ilaahay u naxariista ciidamada ubadkoodii iyo hooyooyinkoodna ciidama eegto kuwa nool cidii waxba siiso nin walaba xukuumadoonaya inuu dalka xukumo tee waa kuwaas oo way xukumayaan xoogna inuu ku haystaan bay doonayaan xamsad al-hawrarka telefishinka madaxa banaana star argeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland